arrimaha markii la marnaa ugu tago wadamada qaar waxay yiraahdaan carabiga markay ku sheegaan shakil lahaa lajna guddi u samee annagu arrinkaas waa arag baan u nahay gaar ahaan afar sano ugu dambeysa guddiga xaqiiqa raadinta dhibaatadii dhacday foosha xumaada guriga cabdiqaybdiid ka dhacday guddiga xaqiiqa raadinta dharrintii engineer yaris uu ku baxay guddoomiyaha gobolka allaha naxariis ee guddiga xaqiiqa raadinta arrimaha eritrea ee dhallinyaradii loo qaaday guddiga xaqiiqa raadinta heblow ah guddiyo badan oo la iska daba sameeyey ayaa jiraan wax xaqiiqa ah oo natiijo ah oo laga gaarayna ma jiraan marka waxaan rabnaa in guddiga loo saaro aysan arrintu ku ekaanin aysan saas ku dhiman